بسم الله وكفى سلام الله عليكم إخيار ميل والبود الدنيا ذا كجوكتان كسور دوادة ورباهين تيني كوباهو دي ساوتن ميديا كوبرايشن ومرو البعض كيشان ورك حقيقوين كسياسة دا إسديدن إيكو إسوغل إسرا سبين يجيس كأفريكا إيوان كينا وحاوي شاقد دي وي أرطا مركا وغور رئيس ما أنت عشر كوحان أوكالا قادي دونا قدها يدي بدا أيان أوكالا قادي دونا arinta mareykanka waan ka faalloon doona Donald Trump oo ku soo guuleystay madaxtinimada mareykanka markale ma arkayse Europe reaction ka ay ka bixinayso codka idin soo horumaray waa Ilhan Umar oo xildhibaanad Soomaaliyeed oo Kongreeska mareykanka ku jirta lana sheegay inay mar saddexaad guuleysatay balse laakiin waxay sheegtay hadii Donald Trump uu ku guuleysto kursiga de qof walba boorsadiisa inuu qaato in ay tahay qodobadaasi dadka aqoonta u leh ayaanu markaysay macni eegi doona horaan waxaan idin kugu sheegnay madaxweynaha Soomaaliya in uu Jarmalka iman doono 5 bisha Berlin 6 bishana shir inuu ka qayb gali doona ka furmaaya markaysay Frankfurt shirka agaasimayaasha oo kuraasta caadiga la fariisanayo oo xitaa wasiirro aanu gaarsiisnayn ama heer wasiir marka hadaan been sheegayo ama aan been idin sheegayney madaxweynaha Soomaaliya shirkii Frankfurt maanta ma ka qayb galay mise kama qayb gelin waaya isagoo oo markaysa kursigiisa caadiga fadhiya oo markaysa agaasimayaal la fadhiya walaalayaal ma la soo baahiyay mise lama soo baahinin adinka ayaa nagu beenin doona ama adinka ayaa nagu rumayn doona warkaan horaan idin kugu sheegnay cajaladeena way duuban tahay beenlowna waxa la rinin maqan iyo nin mootan ayuu marqaati ka dhigtaa way madaxweynaha Soomaaliya sidii ma arkayse macnihii isbaraaq shuulaha ardada dhigato oo kale macnihii luqadda ma arkayse qaxootiga luqadda loo dhigo iskuulka ay fariistaan oo kale isagoo fadhiya kan ma yahay maxaa u dhiman kartoofal in loo keeno bas macnihii baradhadii Jarmalka iyo Yurubtan dadka ay ku soo dhaweyn jireen kaliya in loo fara inuu dhigtaa u dhiman marka Xasan Sheekh Maxamuud صاحبه حسن وفرح دبو دبو فرح واجوك تاي ها هي فرح دبو فير يروب مقعي وبحيان اول ريدي مركي مالان وكسو مقضي ما هي دين متقانا حسن قصاي دين صوبالي دي يروب فوين نبضان تاي يدن وعين دين صح حسن قصاي يدن فاما يسواه كان اشبراق شولو فرديا حسن شيخ محمود حسن قصاي صوبالي دي اول ريدي مقعي وربحين مدحوينهن هاي ويا waxaan u gali doonaa casharkeena caadiga ah horta gudahan ka soo dhamaaneyna markaas kadib banaankan oo iman doona sheegad ay hadaan dhameystiro raisul wasaaraha ku xigeenka labaad ee Soomaaliya Dr. Dhay oo markaas macnihi dooxa safar u aaday durad soo idin ma dhihin nimankan waxay ku kulmi doonaan markaysa Qaahira ayay ku kulmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada xoogga oo talyaaniga ku maqan iyo markaysa macnaheeda madale iyo raisul wasaaraha ku xigeenka labaad iyo Hayn kadibna Afghanistan bay u dhuman doonaan soo kuma dhihin sheegade wayay raisul wasaaraha labaad Qaahira ma tagay mise ma tagin saacadii ugu dambeeyay aadinkaan ugu beeninaya ama ma arkayse macnihi adinka noo xaqiijinaya sheegade ayaan ku jirnaa waxaanu waa itu soo itaabsi isla casharada anagoo ku jirna magaalada Qaahira waa saldhig hadaan kula hadlayo shirar isdaba jooga ayaa ka dhici doona sanadkan dabayaaqadiisi ilaa iyo sanadkan uu ka dhamaanayo kooxda damul jadiid Qaahira shirar isdaba joog ah ayay ku qabsan doonaan Qaahira waa taliska xukuumadda damul jadiid rumayso ama rumaysanin meeshaasna waxaa fadhiya ambaasadorka weyn ee al-islaax loo yaqaano Cabdiqaasim Salaad Xasan oo isagu ah cabsiye cayir heber gidir oo waxaanu dhan ka dambeeyay shirka ugu horeeya hadda ay Qaahira u fadhiyaan hadda aan kula hadlayo ururayaan oo hadaba loo fadhiyo
waxay ka wada hadlayaan sidii ciidankii ugu horeeyay markaysay Soomaaliya loo geyn lahaa oo masari ah ciidamadu dalada AMISOM ama ADMIS ama UNSOM kuma iman doonaan waxay dalka ku soo gali rabaan sidii Turkida ay ku soo gashay wadanka Soomaaliya Soomaaliya ay dhagaa fur waxaan ku sheeganay Turkida markay noo iimaaneysay sidee ku timaaday raadi adigu sidee ay ku timaaday qaabkaas aa lagu soo wada markaysay ciidamada masarida ah ciidamada ugu horeysa hadda macni la keenayo waa 4000 askari awl 10000 bay ahayd magac uniform in lagu keeno laakiin wixii way fashilmeen golaha amaanka ee qaramada midoobay United Nations Security Council has refused waa u diiday golaha amaanka ee qaramada midoobay markaysay Hassan marka macnihi ciidan calooshood u shaqeystayaal ahaan loo keenayo ka annama damul jidid ayaa la soo wada 4000 askari ee ugu horeeya meesha la dejinayaan hadda ku sii sheega hadhowdi marka ay soo baxdo xaqiiqada indhaha inta kale qad wadaa oynin ah laakiin hadda beena sheegaysa hadda soo dhihin hadda taqaanaan dalka mar hore ay ugu dambeysay laakiin warkaan kula wadaagaa war sidoon hiil weyna meel ay dhahan hadday jirta soo raadiya xero kamida xiriyaha ciidamada Soomaaliya hiil weyn loo yaqaan ma jirtaa mise ma jirto xeeradaasi waa la dejin doonaa ciidankaasi 4000 ay ugu horeeyso ee la soo wado masarida haday u fadhiyaan meel la yiraahdo Kabahirig ama Kabaherig xagee ku taala Kabahirig meel ay dhahan waa loo soo wadaa ciidankaasi meel la yiraahdo Jasiira oo iyadana ku taala markaysay macnihi Muqdisho iyo agaarkeeda iyadana waa loo soo wadaa meesha afraad waa meel la yiraahdo Carbiska iyadana waa loo soo wadaa afartaasi meelood ayaa la rabaa in la dajiyo marka ii soo sheeg hiil weyn meesha ay ku taalo hadaa taqaan ii soo sheeg Kabahirig meesha ay ku taalo ii soo sheeg Jasiira meesha ay ku taalo ii soo sheeg Carbiska meesha ay ku taalo afartaasi meelood ba imaanaya ciidamada imaanaya iyo masarida imaanaysa waxay ku iman doonaan sidii Turkida ay dalka ku soo gashay aan ku dhahay okay maxay u iimaanayaan waxay u iimaanayaan koow inay tababar siiyaan ciidamada dawladda damul jadiid ay urursadaan ama ay urursadeen maxay barayaan sancada xagal toosinta ee markaysay macnihi sida difaac cirka macnihi ciidamadu cirka ay uga dagaalamaan diyaaradaha loola dagaalamo isgaarsiinta iyo eventeriga oo loo yaqaan lugta ayay barayaan marka Hassan Sheikh Maxamuud iyo nidaamkiisa marnama kuma dhisna nidaam nabadeed kuma dhisna wadar ogol kuma dhisna khasab iyo juujub waay meesha ay kasoo shidaal qaadanayaan ayaad fahmi kareysa taasana cadeynaysa dadka digil aw mirflaha la leeyahay in ay aragti dheer yihiin dadaa waxay u haysteen in ay daqamo yihiin maalintii xudur ay ka banaan baxeen oo ilaahayeen anaga masari nooma imaanayso gudoomiye tool iyo dadkaasi dad wax fahmay ahaayeen hadii masari la keensanayna guriyina geysta anaga dhulkeena ha keenina masari 98 hubkii laga soo qaaday baa hubkeedana lagu dilay dadkii hubkooda lagu laayay salbalaar ay nagu gumaaday ayaa la fooda banaanka jooga hadda marka waad ogaatay marka digli mirfla way aragti dheeraayeen meesha marka loo soo wadaa dhulka digli mirfla uu ku jiraa ugu 4000 marka la keeno waxa daba jooga kumanaan kale oo lagu soo qufaya dalka meesha ugu dambeysana waxa weeye 6 gobol oo dhan masarida in la dajiyo iyo gobol loo yaqaan Hiiraan intaas loo wada hadda xagga Saylac iyo dhulkaasi Imaaraadka ayaa kala dhex galay arinta wabiga Nil casharka shalaan ku siinay iyaga iyo abi wax kale aan ogeyn aan ku sheegaya Qaahira waxa laga furaya bangiyo oo waxa ka furanaya damul jadiid Hassan Sheikh Maxamuud siyaasiinta iyo dadka uu rabo inuu laaluusho oo ku soo biiraya kooxdiisi dal iyo dibad meeshay joogaanba meesha laaluushka looga diri doono waxay noqonaysaa Qaahira waa saldhigga ugu weyn xukuumadana xukuumad Qaahira hoos tagtay noqonaysaa oo macnaheedu gadaal ka maamusha haddii xukuumadii la soo dhaafay Addis Ababa iyo Kenya ay gadaal ka maamuli jireen bangiyada laga furaayo Qaahira waxa weeye
وهر سر يهر جوبلات هر سر هذا كله internationally يه هر جوبلات هذا هو فهم جوبلات الصومالية هذا فهم إسرائيلية مايا معني بنجي جمرك لفورا يه معني ميت وضن كمصر وضن مدن أفريقيا ثاد كوئك يميت international وماركيس بنجي هذا عالمي كحيران بنجي إنه عاصا ماشل لفورا يه قف كستاء سياسي سر وحسن شيخ محمود تيم كي سيتوس اوغو بيرا سياسيا انا وحان كلا وداغ حسن حتى معني سياسيين تقرب جوكتا ايو بو كفري ربا قفكي اساغا اسو ديبا كونتا داسو كو بيري قفكي ماركا اساك كلانا فوضو كو سي فري ساسان كو دهاي دابا قلبا لسو سمينا ايا وحان ربا انا كلا وداغ ماشا ماركا اسا معني بانجيادا اسكو حيران معني لغفر ايو كونا حرمايان وشن ميلود إلا يهد انتان اوغه دوحة او عاصمة دا قدر اه طاهرة او عاصمة دا مصر اه قبرس قبرس واللبو قبرس تا تركي دا اي قبرس تا وحا جيره ماركيسي جريج قبرس تا جريج حرنمي هيستا سيدان اوما لين ايو مدح بناني لكن قبرس تا تركي دا مدح بناني بي وليد رادي نيسا ماشاسي ماركيس بنجية دا كويا يالا باكو حيران ماركيس كوا مصر يكوا ماركيس الدوحة سيدو كالي ماركيس اسطنبول يا دار السلام ميلا يدهان او تنزانيا شمتا سي ميلود اي بنجية دو اهان دونان اكاونا دان اللوغة فوري دونا دادك حسن شيخ محمود تيم كيس كو بيرايا او ماركيس معنيه العروس ماركيس سياسة دا لدى قاجين ايو او هده كسو هرجيه ده وقار سباجرة كاللومي سباجرة اما واكو دلي اما دنكا النقو اوكي ماركيس كدبنا شنطان ميلود لعقاها لغو كايديو حسن ماشي ماشا اللبات اللعقتا اقوب بدن اوكو كايد صدينا وقاهرة ماشا اللبات لعقتا اقوب بدن اوكو كايد صدي وردنكا قاهرة بانجيه دان لعقاها لغو شبايا هدا لغا بوحينا ايو وحال الدونية ان ماركي سامعني اللغو مال قشضه ميلا هاد صوص عدا كو ماشا شعب كاللغك عينا يهدا حمر وماركي سامعني اما الدولة هالهاتو اما يسالهانين مال قشيغا لغو سمين دونو العقا هاد وحالغو ارورينا يا اكاونا دان دلال كان هاد انكو شاقي سيدو كلي وحال مال قشن دونا لولك حيبها سيدا وكو اخرين دونا حيبها مدو marka laga reebo hobiyo hobiyo wax gooni ah laga rabaa yar dheer oo ku sheegi doona xeebaha galguduud xeebaha shabeelada dhexe xeebaha shabeelada hoose xeebaha muqdisho iyo xeebaha markaysay macnahi jubada hoose intaas oo calaamadeysan dhul xeebeedkan ku teedsan markaysay gobolka mudug galguduud shabeelada hoose shabeelada dhexe muqdisho ilaa iyo markaysay jubada hoose dul xeebeedka ku teedsan akoonadan ayaa mashariic lacagta ku jirta lagu maalgelin doona waxay ka sameeyaan ba maalgashi koow hobyo macnahe waxay u dhaafeen horumarinta markayse macnahe dekedda hobyo ay la doonayaan East Africa dekedda ugu weyn macnahe BRICS waxaan dhila East Africa community dekedda ugu weyn geeska Africa inay hobyo ka dhigaan وكان قرقوري اي لهايين اي روبلي وانان اتوبيان كلاقنا عصانا دكدوين وانا اي نقطة هل كاللوي يقان حرديران وحي دونيان ورشادة اقوين اي صوماليا اي كردسان ورشادة ورشادهان ليلا ورشادة وحي ورشادة صوماليا دان مقع صوماليات ماشاس ان ليسو قيو مركا معني جقرافي سياسات جقرافي قنعسيات جغرافي مالقشيات نوع عصو وطا حسن شيخ محمود وانا كان جرمل كهدا وكان هايي حالة جرائد كان كو اخري معني وحان ربنا انا مالقشتان لول بلاران ان لين هاي كلوم بدان ان لين هاي وكان اولها مر ربنا لبشلين او نلسيو وعاوين اه مركا مالقشيك ماشا سيلا ربان حسن مركا دي صومالي كلا لوايو مركا يسي بدا يستوب يقاتل لكن انا كوفرت صوماليا ايام كو هبسنين قرشان نوع عصي دجيين إنها سمركة يجوكتو هدان كوصو أروريو لنك قحوتيغا مركة قحوتيغا مركة يسامعنيه انتانا قحوتيغ اوغلين عاصمة دا عصب قاهرة لغا مصر لغا ديسايو غناع ستادا
دم الجديد يجنا وحليير دول يسامي بالذين كسينايا سوما جديد معني الدولة الدم الجديد جنا عصت الله شقيسة جت أسكو حرحان أرلك سومالية بوبيسة يجوا حلوير عاصمة عصب قاهرة ولا رايا عاصمة عصب مصر يلا نسا ماشى سي أياد رول كهليسان سامينا أت كهليسان عاصمة وأنا تنمار كيس معنيه كأنتي إن جرمل كي مصر يعني أي كود الشقيين يان حد أن كره الله يو وحكود الشقيين أيه بشع عص هيدلي هذا مجرتة جرمل يانين بشع عص يو إيو ميدوغو يوروب وحكود الشقيين يان dib u dejinta qaxootiga cilintiisi labadaas iska kaashanahay marka qaxootiga la cilinayo kaliya ma ahan Soomaali waxa la cilinaya macnaheeya arab iyo ajam muslim iyo gal ayaa cilintu ay tahay qorshahan waa qorsho ballaaran bisha casaday jirta soo raadiya iyo EU iyo macnaheeya iska kaashanahay masuul sare oo EU ka socdo waa tan hadda kor u tagaayo masar qaahira oo ka qudbadeeyay oo dhahayay ماركي سمعني غزة وحين غندون تصدي مقدشو هذا الكاس هذا فسير الدونة إنها سيادان ماركي سيكي قدبنو لعقتا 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 قحوتيق اللي علينا ايو already والاك لقوستي already لعق لك لقوستي وماركي سيلوغو ردف صديوان marka Hassan Sheikh Mahmoud iyo saaxiibadiisu qorshaasay dajiyeen waana Hassan ka maantay kule dhulku waa nabad dagaal qabiil kama jiro dadkayga la isoo celiyo iyada oo aan ognahay taliyaha ciidamada lugta oo hadda uu magacaabay oo ogaadeenka u dhashay in uu ahaa amir ku xigeenka labaad amirka labaad ee amniyadka madax jabinta al shabaab kadibna markayse uu ku biiray TPLF markuu TPLF uu ku biiray waa kan dadka u toogan jiray u cadaabi jiray Cabdi Ilaahay nimay dhahan markuu joogay Soomaali Galbeed madaxweyne ka aha jeel ogaadeen dadka lagu jarjari jiray waa kan markay Tigreega meesha ay ka dhamaatayna Axmed Madobe intuu yimaaday ilaan nimanka TPLF ta u shaqeynayay gudaha Soomaaliya ay soo galeen markay Tigreega meesha laga qaaday waa kan Axmed Madobe taliyaha sirdoonka u noqday maantana taliyaha ciidamada lugta uu ka dhigtay Hassan Sheikh Mahmoud marka dadkan waa dad Israa'iil raadsanaya macnaheey madax jabintooda al shabaab kooda Afghanistan ay ka dagaayaan waa ka markay samacnihi umada laayay meel ay ka toobad keenayeen male iyaga maanta dawlad ku noqday marka al shabaab oo macnaheey laysan dawladeed helay waay Hassan Sheikh qodobkaas waa fahamtay baan u maleynayaa waxaan rabaa markayse inaan u noqdo dhanka iyo lafta gareen Cabdi Axiis lafta gareen iyo xildhibaanadiisi waxay iska soo jareen anagu doorasho waan qabsanayna laakiin ma ku hormarayno Hassan Sheikh waa ku boodayna laakiin macnahe Axmed ha naga hormaro tani waxay timaadaa kadib markay cadaadis aan caadi ahayn markayse dhanka bay dhab kaga yimaaday Cabdi Axiis lafta gareen dal iyo dibadna shacabka ay ku kaceen oo ay dhaheen war aamusnaantaada anagu khatar bay nagu tahay nimankan anagay nagu soo socdaan war waa sidee adduunku u kala guuray Trumpna wuxuu yiri ninkii xoog leh ayay xaajo u toostaa what's going on wuxuu yiri doorasho waan qabsanaa lafta gareen ee Hassan iyo Demol Jadidna waan ku boodayaa laakiin hal ii bilaabay ii suga horta ma arkaysay xisaabta meeshaasay joogtaa waxaan rabaa marka inaan ku noqdo Hassan Sheikh Mahmoud afar iyo labaatankii saac ee la soo dhaafay qaarada Mareykanka iyo Yurub wixii Soomaali joogay gaar ahaan Yurub markayse aad bay ugu kaceen xataa dadkii gudaha joogay baa ku kacay markayse waxay yiraahdeen kuwii gudaha joogay ee dhintay ayaad qabriyada uga daba tagtay haddana ma kuwii Yurub baad ka daba tagtay oo markayse macnihii amni darada ka cararay ayaad leedahay Hassan Sheikh Mahmoud si warkii uu u beeniyo wuxuu soo diray wasiir dawladda arrimaha dibadda Cali Balcad oo saaxiib ay yihiin ayuu wareysi dhiib u yiri telefishanka qaranka lagu sheegay laakiin kooxda damuljadiid markayse macnihii inuu beeniyo uu isku dayay Cali Balcad
sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jarmalka ayaa laga soo hadashay safiirka hadalkiisii kulli in aad dhageysateen ayaan u maleynaya safiirka wuxuu yiri anagu ma arkayse macnihi waxba yaanan ku turjumin anaga safiirka wuxuu yiri anagu waxba ma arkayse ma tarxiilayno warkaasi waa been laakiin waxa jira dad doonaya inay dalkooda ku noqdaan oo noloshaan Jarmalka la qabsan waayay safaaraday noogu yimaadeen waxay nagu yiraahdeen markayse macnihii gurigeena hana loo celiyo dawladda hana loo fududeyso inahaasi markay joogto warkaasi been waay sababtay tahay dadka hadday rabaan inay guriyooda ku noqdaan ama wadamadooda ku noqdaan hay'ada u qaabilsan baa jira sida IOM oo kale markayse macnihii qofkaasi yacni uma baahna dawlad Soomaaliyeed inay caawiso dawladda uu la joogo iyo hay'adaha qaxootiga iska kaashada go home ayaa lahaa iyaga macnaheedu fududeeyo pocket money-giisana waa la siiyaa automatic hay'ada u qaabilsan baa jira marka ma jirto sabab muwaadiniin Jarmalka intay tagaan markayse safaaradeeda ay u dhigi karaan macnaheedu waxaan rabnaa in dalkeena lagu celiyo haddii dad dalkooda aad ku celinaysaan farmaajo aad iska bareejayn kartaan warheedhe dadka Liibiya ku dhibaataysan oo bacqafiifta macnihii lagu shido jirkooda oo la googooyo gabdhaha la kufsado oo markayse macnihii baaliyoobay oo bedelmay iyo kuwa Tanzania iyo xabsiyada ku urursan oo rag iyo dumarba la kufsado iyo kuwa markayse Daraad Cabdi Verdi iyo jasiiradahaasi iyagoo socda Soomaali isjaajuustay xabsiyada ku jira beenta loo sheegay lacagta laga dhacay qabowga ku dhacaaya markayse macnihii meel walba lagu dulleysanayo kuwaasi ha u doodaano kuwaasi macnihi ha soo furaano kuwaasi ha keenaano guryahooda laakiin macnihi safaaradda naloogu yimaaday waxaana lagu yiri dalkeena noo celiya waxaad moodaa in markayse macnihi mujtamaca ay ku soo kaceen meel ay afka saaraan ay la yihiin bal aanu dhageysano codka safiirkan wararka sheegay dad qasab lagu celinayo waxa maartay arin jirta maaha qofkii isagu markaa diyaar u ah inuu noqdaan waa loo maartay waa loo fududeynayaa muwaadin Soomaaliya oo wadan waxaa jirtay inay jirto dad badan oo yimid oo kaleeto dad jooga oo iyagu markaas isu suurta gelin inay maartay wadankii ay la qabsadaan ayaguna jeclaystay inay dib u noqdaan safaaradii la soo xariiriyeen dadkaasu dad yar bay ahaayeen dadkaasuna maartay qofkii isu markaas goosta in wadankiisu ku noqdo dawladda Soomaali oo fududeynaysay warqadihii waa siidaysay qayb kale jirtay oo ah dad yaro Soomaaliya oo xabsiga ku jiray oo dembiyo culus galay oo aan sharciya lahayn oo xabsiga soo dhameystay dadkaas yar waxay noqotay dhib bay ku noqotay xabsiga iskaga jiraan marka waxay noqotay labada dowlad inay ka wada hadlaan dadkaasan loo helo sidii markaas ay nolol u heli lahaayeen wadankoodina ay maarta loogu celin lahaa loona sameeyo nidaamkii markaas ay wadankooda dib ugu noqon lahaayeen iyagii oo markaas hela nolol cusub iyo maarta loo sameeyo si dib dejin loogu sameyn lahaa wadankoodina ay ugu noqon lahaayeen way haddaba jaraynta waad aragteen xasan sheekh maxamuud hadalkii uu yiri ayay damceen inay dafaraan bila soomaaliya waxaa la soo dhigay telefishinka qarankan u malaynaya macnihi madaxweynaha soomaaliya ma odhan in ma arkayse dadka qasab lagu celinayo ma arkayse qofka macnihi xornimadiisii hadhadhadhadhadhadhadha